barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku falanqeyno waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu inta badan isku daynaa inaynu soo aruurino macluumaad muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo. Qodobada barnaamijka aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeeddada loogu shirayo magaalada Kismaayo, iyadoo dhowaan ra'iisul wasaare Khayre uu si rasmi ah u sheegay in markii ugu horreysay golihiisa wasiirada uu ku shiranayo magaalada Kismaayo, waana meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaa ayaa dad badan isweydiinayaan: maxaa ka dhalan kara ujeeddada dowladduse maxay tahay ay halkaa ugu shirayaan? Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku eegi doonaa Sheekh Nuur Baaruud yaa ku dhegan, yaa haysta oo ku eedeynaya inuu qalad ka galay xildhibaanada baarlamaanka? Ma dhabbaa arrintaas? Ma waxbaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid ah dowlado shisheeye oo doonaya horumarka dowladda inaanay sii soconin inay isticmaalayaan Sheekh Nuur Baaruud iyo dadka la midka in la aamusiyo? Mise wararka sheegaya ayaa saxa in xildhibaano iyagu horay mooshin uga waday dowladda Khayre in iyaga keliya ay ku kooban tahay arrinta ku saabsan kacabashada hadal Sheekh Nuur Baaruud dhowaan uu jeediyo oo ka mid ah culimada Soomaalida? Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa maxaa ka hirgeli kara rajada dowladda Soomaaliya ay ka qabto in ciidanka Soomaaliya mushaarkiisa ay ku filnaadaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba arrimaha muhiimka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo waxyaabihii kale ee ku soo kordha. Si toosa barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Ambassador Aalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland, anigoo nagaaraana waa nagala socodsiinayaa. Inta aan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga. daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena arrin ku saabsan hadal uu sheekha Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Nuur Baaruud dhowaan uu ka jeediyey xaflad dhaqaale loogu aruurinayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hadalkaas Sheekh Nuur waxa uu kaga hadlayay arrimo muhiima oo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed in ay markan go'aansatay inay horay u socoto, isla markaana ay tahay dowladda Soomaaliya xilligan hawsha ay waddo in lagu taageero oo marka aan la samaynin dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo isqabqabsiyadii hore in la soo celiyo, isagoo sidoo kalena ugu baaqay xildhibaanada iyaga mooshinada la sheegayo inay xukuumadda Khayre ka wadaan inay arrintaa joojiyaan. Haddii kale waxa uu sheegay in ay shacabka iyo culimmada ay arrintaa isku dayi doonaan inay ka hortagaan oo ay u sheegaan xildhibaanadaasi in ay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan, iyadoo iminka ay sheegeen Sheekh Nuur Baaruud uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iminka ku socoto waddo wanaagsan. Haddaba sidoo kale waxaa soo baxayay warar sheegayay in sheekha markuu hadal jeediyey kadib ay bilowdeen cabashooyin ka imaanaya xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya cabashadaas. Qaarkood waxa ay sheegeen in hadalka sheekha uu muuqday in shacabku ay taageero lixaal la siiyaan xukuumadda Soomaalida iyo hawsha wanaagsan ee ay waddo, in markaa dowlado shisheeye oo arrinta diidan ay doonayaan inay u soo maraan xildhibaanada si sheekha loo aamusiiyo ayna u soo bixin dad kale oo isaga la mid ah oo arrintaasi oo kale ku dhawaaqa. Warbaahinta qaarkeedna waxay sidoo kale ka hadlayeen in xildhibaano mooshin ka waday dowladda Khayre ay yihiin kuwa ka cabanaya sheekha oo ay leeyihiin waxaa la doonayaa in la isku horkeeno xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed.
هذا أنت يدو لغا دولايو ايا حالي كلامو وحا يشي قدي كاتر سن بارلمانكا ايو رزل وزارة خيري او سؤال الوي دين ايا حكومة دو انا يدو وحكسو ابابو شي هذا الكا شغلور داريد يعين كلا هذا شيء كلا وانو يمان دونا بل سيوحان شعال هاي دادكا انتي ان اوغين بل اني مقشو هذا الكا لغوها يستو شيخة صوماليات شغلور داريد وچيريي كدبنا برامش هذا قدقل دونا تاريخ العصام الرواية دكتين إن الله الله يستقصده موشين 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 جني لالوش صنعوا شاكوما إنا نولد واحد بدنا عن قبصان الله يسوي نجمع خسارين ديار أمنهم موشين دبا إلهي إن مجي عيسى أن كنت أرتي أنا الشعب كالصوماليات أنا جي أنت إلى مدى فكر كإلى قبطة كاشانين عدي دبا oo qaranka runta qabata inaan ugu galayna meelaha ay joogaan oo garaacay waxay dhowriyeen barnaamijkeena ayaan uga gali doonaa sidii aan hore idinkugu sheegay barnaamijka waxaa igala qayb galaya maxamed caalin oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo degan magaalada helsinki ee wadanka finland isla markaana ah muxallil siyaasi ama dadka siyaasadda soomaalida ka falanqeeya sidoo kalena wax ka qora marxaladaha isbedbedelka badan ee siyaasadda soomaalida waa tahay caalin mar kale kusoo dhawow barnaamijka bandhiga sheekadan sheekh nuur baaruud oo dadku siyaabo kala duwan ay u hadal hayaan maxaad kala socotaa inta aad war ka hayso sideese u aragtaa hadalka sheekha uu jeediyey marka hore intaanan su-aasha ka jawaabin balaan sharaxo sheekh nuur baaruud muxuu ahaa sheekh nuur baaruud waa nin culumaha oo wakti badan ku noolaa magaalada muqdisho oo xilligii mataqaana muqaawalada fikirkiisu ahaa inaan wadanka soomaaliya laga xareeyo etoobiya in wadanka soomaaliya laga xareeyo waa nin cadaystay isagee jaamac axmed aalid iyo rag badan oo naftooda riski kasta usoo qaatay marka ninka noocaas oo kalaa haddana waa nin ilaah baa deeqda bixiyee dadka maanta indhahooda qaba aan nin indha la oo nin indhale wey marka nin caalim ah oo wadani ah oo 20 sano wadanka joogay oo marxalado badan oo haddii qabiil laga hadlayo uu qabiilkiisa ka horyimi haddii laga hadlayo uu qabiilkiisa lagu dilay marka ninku waa ninka noocaas marka hadalka dhammaadka waxa weeye sheekhu nuqaa waxaa daaya madaxweynaha 4 sano jooga in loo keena 4 prime minister wax macnaa ma keenayso dowladdu shaagilida ama xukuumadda madaxweyne farmaajo waxa shaag u ah prime ministerka iyo tiimkiisa haddii markaa maanta 6 bilood ay gaarin oo 4 bilood mushaharkii la helay war naga daaya markaa hadal suluux uu eekaa oo ah dowladda motion ka keena macquul ah sida hadda heshiiska lala galay maamulka soomaaliya lala galay imaaraadka kaybuudla la gashay imaaraadka muxuu ahaa shirkadaha airportka degan wixii dowladdu hadaa shaqaalaha mushahar la siin haddaa ciidanka mushahar la gen waa in noolshaku uu ku dhisan yahay system haddii prime ministerka lagu soo ogaado corruption haddii madaxweynaha corruption lagu soo ogaado marka isaga si guud buu hadlayay waxaa nasiib xumo ah in mataqaanaa wadaadkii wadaniga ahaa ee miskiinka ahaa ee camoolaha ahaa ee maanta 20 sanood u joogay in ka badan magaalada muqdisho inuu wadaniyadda ku dhinto in maanta laga dhigo inuu rag jeebka ugu jiro sheekh baaruud nin jeebka uguma jiro xasan sheekh oo saaxiibkiisa wuxuu ka horsheegay waa la ogyahay wuxuu ku sheegay axmedow waa la ogyahay waxa uu ku sheegay cabdoolegaas waa la wada ogyahay hadduu maanta uu khayrna ka leexdo sistemka jirana iyo xukuumaddana runtu u sheegaya waa tahay caalin eele umaadsan tahay laakiin arrimo kala duwan ayaa laysla dhex marayaa qaar wararku waxay leeyihiin xildhibaano awalba mooshinka diyaarinayay muddadii la hadal hayay inay xukuumadda khayre mooshin ka keenaan ayaa arrinka uu aada u saameeyey oo ka cawday xalayna prime ministerka kulamo la qaatay marka arrinta maxaa kala socotaa ma dhabba sheekadaas xugma ka haysaa
أنا وحتى صدح مع موت أيام جوا مجال هذا هيلسنكي فصح إذا هو ديجا نيروبي حلد ما أنا بلعب صوارك أو صومالي أو نيروبي جوا أنا بقول للإسرائيل برايم نستر خير أنا بقول للإسرائيل مدحوين فرماجو وحا أي دريشو كل سنة إن تقال الدون تتقال الدون وحا ميديا كقرنة يماها كين يقرش بلعب هو قرا حلد ما أنا دو متقال هو يقرش بنيه xildhibaanadu ma aha xildhibaano creative leh oo dad ma aha wax kriti gareenay oo aqoon ama hay'ad u shaqeyn jiray ama de markay dawladdu ku soo biireen hanti raasamaal haysta dhamaantood labalaba naamood ama qoysas wada haystaan marka dhibaatada jirto waxa weeye budgetka xildhibaanada mushaharka loo kordhiyo motionkani ma aha motion qadiyad siyaasadeed ma aha motionkan waxa weeye xildhibaanada costiga maal qiimaha qarashka maalintii ku baxa waa $200 oo ah wiilkii waleerku iyo hadii istaan u baahay xildhibaanku imanaya hadii xildhibaanada qarash la'aan ba haysa marka xildhibaanada dawladda waxa uu sheegay ha kala hadlaan inay mushaar darro xun jirto ee aan ma soo arkin xildhibaano qadiyad siyaasadeed ka hadlaya ama dhaaya kaamka dadama la soo xiro ama maamulka buundaan mataqa arintay sameeyaan dawladdu ma waafaqsana ama arinta hawada xildhibaano arin dawladda Soomaaliya ku fashilintay iyo wasiiradu ma aha xildhibaano lacag la'aan ba haysa dawladdu waa inay mushaharka u kordhisaa oo ay geysaa 10,000 ilaa 7,000 waa in mushahar xildhibaanada qarashkooda badan waa taay marka maxaa keenay in prime ministerka loo yeero hadal uu sheekh Nuur Baaruud jeediyey prime ministerka xildhibaanada qaarkood waxa leeyahay xukuumaddiisa ku eedeynayaan oo maadaama iyagu ay mooshin ka wadeen inay dhinaca culimada iyo shacabka ay xigsatay oo taageero badan ay arrinta ku heshay marka prime ministerka sababta ay ugu yeereen maxaad u malayn kartaa xildhibaanadan prime ministerka fila baydhaba looga yeeray guddoomiyaha sharafta leh jawaari baa u yeeray guddiga joogtada u yeeray prime ministerka waa loo yeerayaa because hay-adda sharcijadu waa baarlamaanka baarlamaanku markasta u yeerayaa waxaa la weydiin karaa in mataqaana guddiyada hoosaadkii la sameeyey inay wasiiradu soo riboor gareeyeen hadda baarlamaanka shaqa u taala waa ilaa 15 guddi guddiga arrimaha dibadda guddiga dhaqaalaha guddiga muxuu ahaa amniga marka yeerida loo yeeray prime ministerku waa arrin sharciyeysan waa wax sharci ah prime ministerku waxa waaye xildhibaanada doortay marka prime ministerka haddii wax kasta laga weydiiyo waa arrin dastuur iyo weyn taas wax dhibaata ma laha waa taay warar kale oo muqdisho aanu ka helaynay waxay leeyihiin xildhibaanadan qaarkood waxa ay xiriiro dhow la leeyihiin dowladaha dariska ah oo iyagu inta badan lagu tuhmo hore u socodka hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya inaanay iyagu raalli ka ahayn dana siyaasadeed iyo mid daris intaba ha ku jireen adigu ma arki kartaa fakarkaas ma isleedahay waxbaa ka jira xildhibaanada Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeye hadda shaqsi laba magacaabi karo ama laba dhihi karo ee xildhibaanada Soomaaliya saameyn bay ku yeelan kartaa wadamada dariska ah tusaale ahaan wadanka Kenya xildhibaanada Soomaaliyeed markay fasaxyada qaataan Kenya aad bay u tagaan Ethiopia ma tagaan Djibouti ma tagaan wadanka Sacuudiga ma tagaan Kenya oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa badana waxa ay Soomaalidu aaminsan yihiin meesha ma yeelaan anu xildhibaanada hoos iyo gudaba waa la kulmay baada saxaafadda la kulmay baaritaano badan baan sameeyey xildhibaanada probleemka ugu weyn ee haya waxa weeye in mushaharka loo kordhiyo iyo in xildhibaanada loo sameeyo dad aqoon-yahanno ah oo guddiyada hoosaadka xildhibaanada kala taliya arrimaha ay u baahan yihiin wax ka ogaadaan haddii xildhibaanada khayra guddiga khayraadka ee baarlamaanka waa inuu helaa resource aqoon-yahanno ah oo u sheegaya meelaha Soomaaliya khayraadkooda laga dhaco haddii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka loo baahdo waa inay helaan dad khubaro ah oo siyaasadda arrimaha dibadda marka xildhibaanadu eed badan ma laha ee anuu xildhibaanada aan ku soo arkay intooda badan fasixii Nairobi oo ilaa 400 qof gaarayay dhaqaale xuma haysa arrintaasi waxay keenaysaa inaanu qof xildhibaana aanu iska bixin karin $200 magaalada Muqdisho oo aanu askar iska bixin karin marka xukuumaddu waa inay u naxariisataa xildhibaanada maadaama aanay deegaankoodina ku noqon karin badankoodu oo inta u badan 400 kiiba waxaan ka lixinay 5 aanay deegaanka u tagi karin waa in xildhibaanada amnigooda la adkeeyaa facility badan la siiyaa oo aad wax looga dhageystaa waa taay marka
arintan qaybta su'aasha ugu dambeysan ka weydiinayo adigu shakhsiyan hadalka shaqnuur baaruud waad dhegaysatay soo maaha? Waad dhegaysatay. Marka muxuu dareen uu ku geliyey dad badan oo facebooka nagala soo xiriiray waxay leeyihiin qaarkeen sheekhu waaba naga ilmaysiin gaaray maadaama isagii uu ooyey qaarkood waxay leeyihin annaguna waan la oynay adigu dareen intee leegay uu hadalkiisa kugu reebay? Soomaali hore waxay u tiray waxaa jirta heer soomaaliyeed octoobarta dhab dhab markaa kelmadii ma dhab waxaa laga wadaa qabqabasha mise waa dhabta octoobarta dhabta ah waxa weeye hadalku waa mergi hadduu sheekhu caadifooday oo xukuumadda khayre uu jeclaaday oo uu arkay xabar oo hubkii la yareeyey shaqaalihii dowladda mushahaar helay ururadii bulshada oo mataqaanaa hadlaya hadduu sheekhu uu xubbi tusay in ay dowladnimada mataqaanaa jaas la siiyo anuu hadalkaasi waxaan u arkaa hadal la steexaa sheekhu koox lamuu hadlin maamul goboleed lamuu hadlin xildhibaanad ayuu la hadlay xildhibaanada axmed mudo baa la hadlay cabdooli gaas baa la hadlay farmaajaan la hadlay xildhibaanada maalin kasta shacabkaan la hadla saxaafaddaan la hadla waxay sheekha arrintiisu ay xildhibaanadu u cabsanay waxa weeye war xildhibaanow hadday arrintaadu tahay in inkamku aanu kugu filnayn dowladdan mooshinka kelmaddan mooshin waxay noqotay nin kale cabdiqaadnadaara kelmad soo noqnoqota madaxweyne xasan sheekh wixii mooshin laga keenay iyo cabdiweli mooshino siyaasadeed oo concrida wax laysla garan kara ma ahayn dhammaan lacag doon bay ahaayeen markaa waxaa la leeyay war mooshin lacag la-aana haddaad doonaysiin xukuumadda weydiista budgetka hanaloo kordhiya dhaha oo mataqaanaa xuquuqada la siiyo hadda waa la socotaa xukuumaddan waxay keentay fikir cusub ah ninka wasiirka xildhibaanka ah laba mushaaris kuma qaadan karo ama ka wasiirku qaadanaya ama ka xildhibaanku qaadanaya shaqaalihii dowladda mushahaar bay heleen bahda saxaafadda nairobi kusoo arkay t v-ga soomaaliya waxay ku leeyihiin bil kasta markay dhamaado waxaan ka qaadanaa shirkadaha xawilaada lacagteennii shaqaalihii dowladdan kula kulmay nairobi mushaharkeenu waan qaadinay si mushahar fiican baa la siiya markaa sheekhani wax dhibaata ama samayn hadday xildhibaanadu ay koox iyo ay rabaan inay mooshinadii aan ku naqaanay dowladdii labada kun iyo labaiyo tobankii ilaa labada kun iyo lix iyo tobankii mooshinka cid walba oo soomaaliya ma doonayso waa tahay waayahay waxaan u gudbaynaa markan dhowaan sidaa la socoto waaba goobtii hadalka uu ka jeediyay sheekha laftirkiisa munaasabad baa la soo qaban qaabiyey oo la yidhi akownaa lagu furay lacag loogu aruurinayo ciidanka soomaaliyeed waa tii guddi la magacaabay sheekha ka mid ahaa iyo jeneraal jaamac maxamed khaalid inkastoo jeneraalku uu sheegay inuu aada da-u yahay isla markaana shaqada culus aanu qaban karin arrintan dadku aada bay usoo jiidatay oo waxay u baahan yihiin ciidan sharaftoodii soo celiya shacabka soomaaliyeed inta badan dhibaatooyinkii qabyaaladda iyo mashaakilku markii ay jireen lacago badan baa la gurbin jiray haddana isleedahay shacabku dhinac uu uga soo jeesan karaa in mushaarkii ciidanka si dhaba meel loo saaro see u aragtaa fakarkan ka yimid xukuumadda haddaan rabo inaan dadka u sharaxo waddanka soomaaliya waxa halbowle u ah saddex shay waa xukuumadda aqalka madaxweynaha iyo caasimadda maanta caasimadeenna marka aqalkii madaxweynaha ciidamahaabi soomaa ilaaliya xukuumaddiina ciidamahaabi soomaa ilaaliya caasimadiina ciidamahaabi soomaa ilaaliya oo eraboorkii iyo dekedaheennii iyo wixii yaal markaa hadday ummadda soomaaliyeed doonaysa in waddanka ciidamo shisheeye looga bixiyo waxa weeye biyo gacmaha ayaa looga dhargaa haddii maanta ganacsatada xabar joogta ay bixiyaan cashuurta dowladdu ay xaq ugu leedahay oo ah 10% wax ka yar qofka haysta boqol kun oo dollar haddii kun dollar bishii laga qaado oo canshuura oo xuquuqda lagu leeyahay ciidamada boqolka milyan ee beenta ay ami soma au-du bixiso waddanka waa laga saari karaa waxa ciidanka waxa maanta ay dowladdu keentay qaabkee ayaan isku xorayn karna waa fikirka waxa weeye haddii ay dadka ganacsatada iyo siyaasiyiintu ay taageeri waayaan anuu fikirkan fikir fiicana u arkaa waxaan u arkaa lacag ciidanka loo aruurinaya maaha
وموتيفيشن ورجو إن قناعستنا هي ضدك إلى أي وحسي أي سبيليان إن عيد الكود حقوق الكيران سعيد ما الشيء اللي هو ضمارمه مركا حدي أنت اللي وقوا لي سوايو مركا هدي الدولة برامس حزا خير إيد وحي لها دهي إن عيد ما الشيء وطن ككم معرنه شعبك الصوماليين هي قناعستي سوايا ديدي مركا برجك تيدر وبرجك تيدر أهل يدو فيها dadkii goobta ka hadlay waxa kamid ah madaxweynaha ee culimada qaybaha kala duwan ee bulshada dhamaantood waxay rajo muujiyeen waxay raadiyeen shacabka Soomaaliyeed abaarihii oo kale markii ay dhacaan dibad iyo gudaha say isugu gurmadeen oo kale ilaa 5 milyan oo dollar inay iyaga iska aruuriyeen ee haddana inay ku rajaynayeen meel kasta oo shacabku joogo iyagoo la kaashanaya dawladooda ee inay arinta qayb ka qaadan karaan marka adigu hadii aad tala soo jeediso maadaama aad tahay aqoonyahan siyaasi ah wax badan xaaladda Soomaaliya la socda dadku inta badan su'aal bay isweydiiyaan oo ah aaminaad qof kasta oo Soomaaliya dabcan waa ogol yahay hadduuba haysto inuu lacag bixiyo si ciidan loo helo sharaf iyo karaamana dalka u soo noqoto qaabka kalsooni loogu abuuri karo dadka jooga qurbaha oo inta badan iyagu dhaqaalaha Soomaaliya kaalin ka geysta runtii doorna ka ciyaari kara arrintan maxaad is leedahay waa la samayn karaa marka waxa weeye wariye cabdiqaadnadaara hadda saacaddan aan kula hadlayo saddex ciidan oo caasimadda Soomaaliya ka hawlgala ciidan Imaaraadka lacag siiya ciidanna waxaa lacag siiya Mareykanka ciidamada booliiskana waxaa lacag siiya AU da oo u soo marisa United Nations-ka waxa kaloo jira ejisan hay'ado jaajuusiin u badan ama haasiyaan wadanka Saudiiga ama ha bixiyaa wadanka muxuu ahaa Ethiopia ama Kenya adu ciidamo badan oo private ah ayaa Soomaaliya laga wadistay marka hadii kalsooni la doonayo waxa kalsoonida ugu fiican qof kasta uu ku rumo wax weeye magaalada Muqdisho dad baa dega dadka dhibaatooda ugu haya waa dadka magaalada investment ee gashtay waa dadka saldhiga booliska u baahan tusaale waxaan ka soo qaadanayaa degmada Waaberi saldhiga Waaberi hadii dib loo soo celiyo oo ciidan 400 laga shaqaaleysiyo booliska oo ciidankaasi isugu jira kuwii dambi baarida kuwii mataqaana rabshada la dagaalamayay kuwii mataqaana intelligence-ga ahaa hadii ciidankaasi budgetkooda la soo cadeeyo waxa uu baahayeen bishii lacag gaaraysa $500 ama wuxuu baahay $200 oo budgetkii la soo cadeeyo oo saraakiisha soo cadeeyaan waxaa laga yaabaa ganacsatada degmada Waaberi inay 180 ay iska bixin karto iyo dadka deegaanka degan arrintan la leeyahay ciidanka aan dhaqaajinno waxaan waa dowladdii rajooyin badan bay haysaa dowladda shisheeya doonaya oo Soomaaliya inay dowlad noqoto oo Turkiga kamid ah Qatar baa kamid ah Sacuudiga kamid ah Mareykanka kamid ah ee dadka Soomaaliya waa inay la yimaadaan rabitaankooda waa in la yimaadaan hadday Soomaalidu tiraahdo wax walba dibadda ka sugeyna oo wax walba ma taqaan annaka iskale marka fikirkani waa fikir lagu eegayo dadka Soomaaliyeed ma rabaan marka hore nabad iyo dowladnimo haddii barajogtigan ay taageeraan gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo hantidii Soomaaliya taalo oo magaalada ugu weyneed ah oo maalinta Imaaraadku uu isagu ciidan samaystay umma ku rabo uu isticmaalo Mareykanku ciidan samaystay Turkigu samaystay Ethiopia samaysatay ciidan waxaas oo dhan kontroola oo madaxa Soomaaliya ilaaliya oo wadanka ilaaliya Soomaaliya dadka Soomaaliyeed hadday barajotiga taageeraan dowlad ka soo shisheeya waa ka maarana aad baa umaasantaha caalin arrintan haddaynu intaa kaga gudubno waxaa jira caalin arrin aad dad badan ay isweydiinayaan oo ah ra-iisul wasaare khayre waxa uu sheegay khamiista in shir uu ka dhici doono Kismaayo shirkaana ay ka qayb gali doonaan dhammaan golihiisa wasiirada isagana uu shir gudoomin doono tallaabada tallaabo horey looga bartay dowladihii hore ee dalka soo maray ma ahan dadku marka siyaabo kala duwan bay wax isu weydiinayaan adigu sidee u aragtaa ujeedka khayre iyo xukuumadiisu ay kala yihiin inay Kismaayo ku shiraan marka hore waxaan u arkaa qarash badan baa baxaya oo ah xukuumaddan in la kaxeeyo oo shir lagu qabto
فكر أهان أهن بصو تفاوي أو أه ما دامك اسماعي الدورشات تتبركات علي على الدورشات تتبركات علي قروه كات علي مقدشة كات علي إن حكومتي جبلان إلا إذا قلوب زيرو قارة كونفور قلب قلوب زيرو لا لهي إلا يسكو حيلة الدولة القبرية دي الدولة الفضل عالكا وبرايم منستركي هو سمايو إنه ولا تشتو ووزارة أمنية جبلان وزارة أمنية الدولة الله يسكو حيرو وحوية يسكو نفكا عيدا ماذا يسكو نفكا حكومة وعالهم ما تقالنا في عن كل الدولة أود ومرها مركا هذه الدولة بشي بقى إمام القبرية كوش رئيسو قلش مدام باكو بحيا وعفي علالة هين مركا إن ما تقالنا حتى إمام القبرية هذه لقو بلاوي إنت ما إنت اللي تيكر لطاقو كدبنا حكومة أما وزارة بيارة أوكالة إمام القبرية لورهرو ولورهرو إكسامو قبل كشغل الهوسي صورها إلى البرود بوكية أما شغل الهي مركا أما هيرش مالي وزارة بيارة على غفره إفرها لكا أما لغفره محوة عمركا وزارة كالوميسي لغفره ماشي كالول كفي عن وزارة حنارة غرهد أمنيقة تلياش عيدة مركا دولة إن ما تقالنا لفيديو وهوس اللي ودقو فكر كذا حكومة دو عن نسو الجديد لها أعرف وعرف في عن واطعي لكن طلابان هو مركي أبوه الرئيسي بألمه يعني دولدي وهوري كومان دقاقين فكر كان وحاو كيمت رئيس الوزارة حسن علي خيري ويسوي قوان صبي إن مامو القبلات والباء إيو دولدو أي اسمح دلان دادك قبلات دقلنا أي أغادان دولد الفدرالكو إن أي تهي دولدو oo awl wasiiradii localkay arki jireen markan ay arkaan wasiiradii qaranka marka talaabadan xasan cali khayre uu qaaday waa sheegtay inay wanaagsan tahay laakiin maxay tahay in lagu kordhiyo reer wasaare xasan cali khayre waa nin la noolaa ummadda waa taqaan waddanka Norway uu ka yimid waa nin aqoonyahan ah نور waxay ka mid tahay dawladaha adduunka ugu wanaagsan marka laga hadlayo dawladnimo waa la socota aqoonta waxa loo qeybiyaa aqoon guud iyo aqoon gaar ah ama aqoonta dadban iyo aqoonta toosan ninkani waa nin mataqaana bulsho bulsho hoos ilaa kor marka xukuumadda koo wuxuu ka bilaabay inuu xuquuqda shaqaalaha soo celiyo laba wuxuu ku xejiyay inuu amniga soo celiyo saddex wuxuu ku jeeyay inuu dawladda fidiyo حكومتنا انت هذا اي جرتي انيغا او شخصي اهار ارو خاص خير اسم النقانو اي مركا برايم منستر اهار لغا هادلو نينكن وحلو باهي ان لا شقيه وحلو باهي اي وار نين دولة اي اي واح نقاقا حكومتي هرودني واح ايكو مشغولين ايغو تشارسي لالها اي واح ايكو مشغولين ان ايغا لو يمادو حدا حكومتنا واح حدا الى واح يرانيا awoodi maamul goboleedyada ayaa yaraanayso ahayd xinkii markii maamul goboleedkii dawladdi la gaarsiiyo wax dambe oo dawladda federaalka ka sheeganaya ma jirto marka arrintan uu keenay prime minister khayr iyo arrimo badan oo hore u keenayba waxay u muuqdaan inuu mustaqbal fiican ku leeyahay siyaasadda soomaaliya waa tahay waa mahadsan tahay arrinta iyaduna inta haddaynu kaga gudubno qaybaha ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa caalin caalin sidaa la socoto dhibaato ayaa ka taagan dekedda magaalada Muqdisho dhibaato kalena ma ahane markab ayaa lagu haystaa halkaa oo dowladda Soomaaliya ay ku dhegan tahay dacwadoodaha dowladda Soomaaliyana uu sheegay in ay doonayaan inay dacwad ku soo oogaan shirkadda iskare markabkaas markabkan waxaa loo haystaa habeenkii ciidda in uu jiray keeballadii internetka xawaaraha badan ee laga isticmaalo Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya oo ilaa iminka internetku uu maqan yahay waxaana la leeyahay waxa uu ku jiray ama uu ku dardaray inta u dhaxaysa dekedda iyo garoonka Aadan Cabe oo keeballadu ay yaaleen shirkaddii miran badan bay keentay oo ay leedahay waa in cadeymo la keenaa laakiin waxaa la leeyahay iminka cadeymaha ugu horeeya waxaa laga helayaa oo sheegay inay hayaan iyadoo shirkadda maamusha dekedda Muqdisho arrintan internetka maxaad xuga oo aad ka haysaa fiber optic adduunyada markii wax la wariyay nadaara marka laga hadlayo
لكن دنك kale dawladdu waxay leedahay wasiirka ayaa hadlay boostaha maalintii 10 milyan ayaa la khasaara dad badan oo dhaqaaleyaal ah way isweydiinayaan waxay leeyihiin 10 milyan oo dollar lacag yar ma ahan marka qaabka loo khasaareeyna sharaxaad badan ma uu ka bixin wasiirku adigu ma aragtaa internetka maqan khasaara inta la eeg inuu dadka Soomaalida u geysto internetku shirkadaha wadanka ama ha noqdaan kuwa socdaalada oo diyaaradaha ama ha noqdaan shirkadaha dadkoo dhan khasaaruhu wuu jiraa khasaaruhu ilaa maalintii 10 milyan ma aha hadda internetku wuxuu ka maqan yahay from Jubaland xuduudka Kenya ilaa Galkacayo saan maqlay dadka degan dad magaalada ugu camiran ee wax laga isticmaalo waa Muqdisho caasimadda Muqdisho caasimadda Muqdisho ugu badan waxaa la isticmaalaya magaalooyin kale waa cidlo marka xishada hoosada waa cidlo gobolka hiiraha waa cidlo gudgudud waa cidlo jubada dhexe waa cidlo jubada hoose waa cidlo bakool waa cidlo gada waa cidlo marka anigu ma garanayo hadda waxa ugu muhiimsan ee dadka tabaya waa dhalinyarada magaalada Muqdisho iyagana kolley dhaqsaan loogu soo sii dayn doonaa muhiimaddu waxay tahay dowladdu xaq bay u leedahay inay kontaroosho isgaarsiinta dowladaha adduunka oo dhan mataqaanaa hadda waa la socotaa wadamada Afrika oo dhan kaararka kaar lagu furi maayo ilaa magacaaga la aadiyoti daatadaada isla markiina GB baa lagugu xiranayaa marka kale dawladdu way u baahan tahay inay kala ogaato shirkadaha hadda shirkadaha waxaan iska leh fiber optic shirkadahaasi
in la kontroolo oo guryaha ay albixisadu joogto iyo guryaha dawladdu joogto in la kala saaro way fiican tahay. aad baa u mahadsan tahay maxamed caalin. daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna bandhigga. barnaamijka bandhigga waxaa igala qayb galay oo aan aad ugu mahadcelinayaa maxamed caalin oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo isagu ka faalooda arrimaha siyaasadda soomaalida, isla markaana wax ka qora xaaladda siyaasadeed ee isbedbedelka badan ee soomaaliya. toos ayuu qadka ugu jiray isagoo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. caalin, aad baad u mahadsan tahay. waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. cabdifataax shirwac ayaa noo farsamaynaya, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.